sarkaal horay uga tirsanaa ciidankii militariga xukuumadii dowladda dhexe ee Soomaaliya ee madaxweyne ka Maxamed Siyaad Barre oo maalmahan ay maxkamaddu uga socotay gobolka Virginia ee dalka Mareykanka ayaa xeer beegtay qaadashada dacwadiisa waxay ku heleen mid ka mid ah laba eedeymood oo loo haystay Colonel Yusuf Cabdi Cali oo loo yaqaan Tuke ayaa lagu helay eed ahayd inuu mas'uulka ahaa jirdil 19 sanadood ka hor loo geystay Farxaan Maxamuud Tani oo Warfa waxayna maxkamaddu ku xukuntay inuu bixiyo lacag gaaraysa 1 million dollar taas oo magdhow ah wariyaha v o da Maxamed Alla Xasan oo dacwada la socday ayaa warbixinta noo diyaariyey go-aanka xeerbeegta ayaa sheegay in korneylku uu mas-uul ka ahaa jirdil loo geystay Farxaan oo markaa 17 sano jir ahaa hase yeeshee waxay daliilo cad u waayeen sheegashada Farxaan ee ahayd in korneyl Tuke laftiisa uu 5 xabadood ku dhuftay oo uu dhimasho kaga tegay marka uu xukunku dhacay kadib ayaa qareen ka tirsan qareenada hay-adda c j a ee u doodayay Farxaan Cassie Roberts waxay sheegtay inay ku faraxsan yihiin sida xukunku u dhacay we're delighted with this verdict it's been a long time coming and at last waxay tiri waxaan ku faraxsanahay xukunka wuxuu ahaa mid waqti dheer aan sugaynay laakiin haatan yimid ugu yaraana keenay in ninkan lagu xukumo mid ka mid a tacadiyadii uu geystay Colonel Tuke ayaa maxkamaddu ku xukuntay inuu bixiyo 500,000 oo magdhow ah oo isugu jirta 400,000 oo magdhow ah iyo 500,000 oo ganaax ciqaabeeda isagoo xiran koofiyad dhaqameed iyo cimaamad oo dhoola caddaynaya ayuu Farxaan ka soo baxay dhismaha maxkamadda waxaana weydiiyey sida uu dareenkiisu ahaa waxaan ka yimid geeska Afrika waxaa la noogu qoronoqay Amerika maxkamad cadaaladaa nimid aad iyo aad baan ugu qanacsanahay cid kastoo cadaaladda u ololeysay ururada xuquuqal insaanka waan u mahadnaqayaa dacwadan ayaa muddo dheer ay ku qaadatay in maxkamad ay qaado waxaana ugu wacnaa dood ka taagnayd in qof ajnabi ah uu dacwad ku aadan fal ka dhacay dal shisheeye uu ka oogi karo Maraykanka iyo kale laakiin Benjamin Klein oo ka tirsan qareenada hay-adda c j a kana mid ahaa garyaqaanada mataliyay Farxaan Warfa ayaa u arka cadaalad soo daahday balse guulaysatay This is certainly a story of justice delayed. He's been carrying those scars. Sheekadani waa cadaalad muddo dib u dhacday. Farxaan nabarrada muuqda iyo kuwa maskaxda ka soo gaaray waxa uu la hagoognaa muddo 22 sanadood. Laakiin waxaan ku faraxsanahay inaysan ku dhamaanin cadaaladda dafiray ee noqotay mid la fuliyay. This is a day of justice delivered to Farxaan. Colonel Tuke ayaa intii ay dacwadiisu socotay u sheegay maxkamadda in waxa lagu haystaa aysan ahayn dembiyo uu isagu shaqsiyan galay ee loo eryanayo sababo qabyaalad salka ku haya shalay markii ay maxkamadayntu dhacday ayaa qareenkiisa Joseph Peter Drennan oo aan kula kulmay banaanka maxkamadda waxa uu ku celceliyey isla hadalka There was not clear, convincing evidence adduced at this trial that my client tortured ma jirin caddaymo muuqda oo la qaadan karo oo lasoo bandhigay oo muujinaya in ninka aan difaacayo uu jirdil geystay ama amray in cid la jirdilo laakiin waxaa jirtay fikrad odhanaysa in uu isagu mas-uul ka ahaa oo shaqsiyan ula xiriirinaysa un in uu ka tirsanaa ciidamadii militariga ee xukuumaddii Siyaad Barre oo uu korneyl ka ahaa waqtigaasi Dr. Dren ayaa ku dooday in markhaatiyaashii barak furkooda looga soo duubay dalka Djibouti ee maxkamadda loo soo bandhigay ay dhammaantood xaglinayeen. Each and every fact witness who testified for the other side in this case professed allegiance. Mid kasta oo ka mid ah dadkii ka markhaati furay dacwaddan waxa uu ka tirsanaa reer qura, wayna iska caddahay in dacwaddan loo soo ogeeyay si loogu horumariyo qadiyadda aqoonsidoonka ah ee Soomaaliland. To advance the cause of recognition for the unrecognized state of Somaliland. Drennan ayaa sheegay in saraakiisha la midka ah Colonel Tuke ay mudnaayeen xasaanad laakiin in Maraykanka lagu maxkamadeeyo ay u nuguleysay sharci Maraykanku leeyahay oo difaaca dadka jirdilka loogu geysto wadamadooda. Our soldiers are protected by having a powerful government. Ciidamadeena ka howlgala dibadaha ama ku noolaada waxaa difaaca dowlad awood badan. laakiin ninka aan difaacayo waxaa la dhexalsiiyey difaac la'aan waxaana ugu wacan waxa uu ka yimid Soomaaliya oo ah qaran jabay My client was essentially left defenseless because he came from a collapsed state inkastoo ay tahay su'aal taagan in qof gaari taxi ah ku dhex watay Maraykanka si uu nolosha qoyskiisa ugu dabaro uu ku bixin karo 500,000 oo dollar oo magdhowa laakiin qareenkiisa ayaa sheegay in xukunkan aysan ku faraxsanayn oo laga yaabo inay racfaan ka qaataan
were very unhappy with the verdict. He was held liable, essentially. Kuma faraxsan xukunkan waayo waxa loo xukumay isagoo la xidhiidhinayo xukuumadiisa darro oo kaliya. Dib baan u eegaynaa dacwadan waxaana suuragal ah inaan racfaan ka qaadano. We are going to review the record and we quite likely will appeal. Ugu dambeyntii qaar ka mid ah Soomaalida ku sugnay maxkamadda ayaan weydiiyey dareenkooda ku aadan sida xukunku u dhacay. Raxiim, magacaygu waa Yasiin Maxamuud Saleewaan, waxaan joognaa na Virginia meesha ay ka dhacday maxkamadda madaniga lagu dacweeyay Cornel Tuke. Runtii maxkamaddu way dhacday sidii ay dadku ku dacweeyay Cornelka ay u dacweeyeen ama ay u doonayeen u dhacdana si aan ahayn oo ka bedelay ma u dhacday. Waxay ku dacwoorayeen oo ay odhanayeen in ayagu ay ninkan uu ninkani isaga dilay oo gacantiisa uu ku dilay, taasina way beenooday. Maan aad iyo aad iyo aad aan maaragtay Ilaahay ugaga mahadinaynaa, kuna faraxsannahay halkan aan ku joognaa, aan midiyahan kula hadlanaa. Aniga waxaa la yidhaa Maxamed Cumar Nuur. Waxaa xusid mudan maanta dembiga ninkii ka galay dadka Soomaaliland, khaasatan gobolka Gabiley, in lagu xukumay. Waxaana tusaa, waxaana xusid mudan oo kale in dadka dambiilayaasha Soomaalida dembiga ka gala meeshii ay doonaan, meeshii doonaan ku noolaadaan, in aynan mudan doonaan keyska sida u dhacay oo kale, mudan doonaan dembigaas oo kale in lagu qaado oo lagu xukumo. Magacaygu waxa weeyaan Faadumo Hindi Cali Carab. Maasha Allah, maanta maxkamaddii waxay kusoo dhamaatay guul iyo gobonimo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay arrintaas maanta guul bay kusoo dhamaatay, taas oo ah in ay doonayeen maanta qolyahan Cornelka kusoo oogay maxkamadda in ay dhahdeen waa galti. Marka maxkamaddii waxay caddaysay ee ay jirto wax ah, markaa dowladdii uu isagu ka tirsanaa meeshii da wax ka dhaceen, maadaama dadkana ay leeyihiin waa nala xasuuqay iyo waa nala laayay. Dowlad meeshii uu markaa isagu mas-uulka ka ahaa, uu isagu mas-uuliyadda markaa uu mas-uul uu ka yahay ayay sheegeen. Maasha Allah, waan ku faraxsanahay arrintaas inay sidaa u dhacdo. Markaa dambiile ma aha, waan ku faraxsanahay. Horta dacwadani waxay fariin adag u diraysaa dadka dunida saddexaad iyo abdiyada korkeedaba dambiyada iyo dambiyada kasoo gala ee ku xadgudba xuquuqda insaanka ee nolol fiican soo doonta markii ay ka dhacaan ama laga qaado awoodda wadamadii ay soo baadiyeen ama kusoo xadgudbeen inay Mareykanka ka yimaadaan oo ay ka helaan gabood. Taasi waxa weeyaan fariin ay u dirayso waxa garta gooyay 8 qof oo aanay isku af ahayn, isku diin ahayn, iskuna dal ahayn Mareykanka jooga iyo xaakinkoodii. Dacwadan lagu soo oogay Cornel Tuke ee xukunkeeda dhacay shalay ayaa noqonaysa tii saddexaad ee ay hay-adda CJA ka gudbiso dadku eedaysan dambiyo ay galeen militariga taliskii Maxamed Siyaad Barre.